kusoo dhawaada qodobada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee magaalada jahar. warka dii wey baraali ka naqo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo xamda awukar xasan. qodobada aad ku daawan doontaana dii wey baraali ka naqdana waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo maanta shirkoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya. shacabka ku dhaqan degmada cadaado ee xarunta ku meelgaar ku ah maamulka galmudug oo aragtiyo kala duwan ka dhiitay doorashada madaxweynaha maamulka galmudug oo la rajaynayo dhowaan inay ka qabsanto magaalada cadaado ee xarunta ku meelgaar ku ah maamulkaasi. qarax lala damacsanaa in lagu weeraro madaxtooyada soomaaliya oo waxyeelo u geystay dad shacab ah iyo weliba dhismayaal ku dhowaa madaxtooyada soomaaliya. habeenkii iibiya khudaarta noocyadooda kala duwan ee ku nool magaalada jahar ee caasimadda hirshabeelle oo ka warbixiyay sida ay ugu maarayaan noloshooda khudaartaasi. duqa degmada beledweyne ee gobolka hiiraan oo xilka laga xayubiyey iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka hiiraan oo sihayaha duqa degmada beledweyne loo magacaabay. deeq lacago iyo raashin isugu jira oo la gaarsiiyey dadka uu soo ridanaya cudurka shubanbiyoodka ee ku nool degmada cadaado ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka galmudug. qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee magaalada jahar. anigoo xamdaan abubakar xasan xamdidoola ayaana warka idinla socodsiinaysaa.